بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود هذا دمان ولا لها قالك أي كحولن هني لك channel. قصة ما أنت عنها هي واحد دعدي لبدي كوني كوبي لبعتن كي بشي صدحات كوبي سودن كيدي. قصة واحد دعدي سدتن. سلان إن دايرة أي إن كيدي بقول سنة أي عروس كي تتكي سكوي مادين عروس دوي تمي. سلان تمر كاين أنت عروس دع هاي دو حاجة أنت دي كعركتي بر أما إن علامات كتالة. islaanti waxay u tagtay inantii aroosad ahayd hooyadeedii aabaheed. Waxay ku tiri inantan maydinka ayaa dhab u dhalay mise waad korsatay. Waxay yidhaahdeen waanu korsannay 20 sano ka hor iyadoo beebi yar ah ayaanu helnay markaa waanu korsannay oo maaha inantii aan dhab u dhalnay laakiin anaga korsannay. islaantii way ooyday. Waxay tiri aniga ayaa dhalay inantan 20 sano ka hor ayaan waayay oo iga luntay. Hadda waxaan arkay calaamada ku taala waayay inantaydii yaraydan waayay. calaamadaas ku taalay weliba isla gacanta kaga taalay halka inantana kaga taalo. inantii aroosad ahaydna waxay ku faraxday oo arooskeediiba uga farxad badnaa inay heshay hooyadeedii dhabta u dhashay ee ay weyday. arooskiina lama joojin asxaabey halkiisii buu kasii socday waayo wiilkeeyo inantu walaalo maaha oo markii islaantani ay weyday inanteedii yareed ay wiilkan isagoo yar soo qaadatay oo ay korsatay maaha wiilka wiilayadu dhab u dhashay inanta ay dhab u dhashay halkii ay isku guursadeen wiilkii inantii inantiina ay hooyadeed ku heshay islaantiina ay ku heshay inanteedii hooyadaas ilmiheedii ay weyday ay u soo korsatay ilmo kale haddana subxaanallah inankii yaraa ay korsatay ayaa sabab noqday in islaantu inanteedii dib u hesho maxay idila tahay idinkana asxaabay qisadani intaynu kaga kulmayno qiso kale oo cusub waxaa idin leeyahay fi amaanillaah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.